asalaamu calaykum jimco wanaagsan xisbullah maanta waxaa laga qaarijiyay mid kale oo ka mid ahaa hogaamiyaashoodii ugu sarsareeyay oo lagu magacaabo ibraahim caqiil ibraahim caqiil wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sareeya xagga milatariga ee kooxdan xisbullah ay markaasi hogaaminayay sirdoonka israiil maanta waxaa u suurto gashay inay ogaadaan xogta ibraahim caqiil iyo raggii isaga la socday inay markaasi ku qaarijiyaan gudaha wadankaasi lubnaan taana waxay dib usoo xusuusisay xisbullah dilkii fuaad shakar oo muddo labo bilood ka hor ay sirdoonka isral ay ku qaarijiyeen gudaha wadankaasi lubnaan sokbishiijul marka xibulah labadii maalmood ugu dambeysay iyadoo markaas sirdoonka isral ay kala dagaalamayaan dhanka warbaahinta oo maalinkii talaadada bejars loo yaqaano laga qarxiyey sidaasoo kale waki turkiga ama halow halowgii laga qarxiyey iyago oo isgaarsiintii loo ufeeyey oo yani meel ay galaan la-san ayaa hadana israil weerarkii lagu yaqiinay ee caadiga ahaa ee ugaarsiga madaxda xisbullah ayay maanta dib usoo celisay iyadoo walwal laga qabay dhanka isgaarsiintaa laga kala ordo yani dhibaato ayaa jirta sirdoonka isral yni wax walbaay qarxin karaan tii oo ay markaasi cabsi ka qabeen oo ay mudeen nolosha inay caadi kusoo naqatay ayey isral wixii howlgaladii lagu yaqiinay dib u bilowday waxay ogaatay ninkaa lagu magacaabo ibraahim caqiil iyo qaar kale oo isagaasi la joogay ay hal mar ay markaasi gantaal ayla helaan diyaaradaha daroniska israiil ay leeyihiin marka isbuucan oo keliya run ahaantii xisbullah dharbaxyooyin isdaba joog ah ayaa ku dhacay maalinkii talaadada maalinkii arbacada iyo maanta oo jimco ah maalinkii khamiista oo keliya ayaa laga nasiiyey laakiin dharbaxyada maanta ku dhacday waxay ahayd mid markaasi dhulgariir ku ruday xisbullah tiirarkeeda haddaba ibraahiim caqiil waa kuma muxuu ka yahay xisbullah ibraahim caqiil wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu sarsareeya xisbullah e ninkan waxaa la aaminsan yahay maanta inay qaarajiyeen sirdoonka isra-el ee musaad loo yaqaano kuna qaarajiyeen gudaha wadankaasi lubnan muddo <moodle> labo bilood kadib yni sida ay u qaarijiyeen fuaad sakar ayay maanta isagana ugu qaarijiyeen gudaha wadankaas lubnaan taa oo um, muujinaysa in musaadka israiil ay aada galaangal badan ugu leeyihiin gudaha wadankaasi lubnaan oo dad badan oo lubnaaniysa ama dadka yni mustacarabiinta ah ee afka carabiga la baray laakiin israiiliyiinta ama yuhuuda ah inay ku dhex jiraan dadkan xibl io sidaas kaleunguaea wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha xagga milatariga dadiisu waxaa lagu qiyaasaa inuu jiray lixdameyadii ninkan waxaa sidaasoo kale lagu sheegay inuu yahay ninkii ku xigay xasan nasrullah xasan nasrullah ninkii ku xigay oo weliba waxaa warbaahinta kuwa carabta ay falanqeynayaan ee ku wareer galbeedka haddii xasan nasrullah uu geeriyoodo ama sidaas oo kale xilka uu ka dego in ninkii lagu bedeli lahaa uu ahaa ibrahim caqiil marka dharbaxyada maanta ku dhacday xisbullah run ahaantii waxay ku noqotay mid dhulka la garirisay waxaan la soconaa maalinkii shalay xasan nasrulla in kudbad aada u dheer uu jeediyey uo markaasi aada iyo aada ugu booteeyy ral uu sheegay in dhulka dhan uu la sami doono iral hadii ay awoodo dadkeeda xaa ku inay dib ugu soo celiso waqooyiga iral hadii ay awoodahaku soo celiso laakiin isla habeenkii xalay ayaa iral waxay bilowday weeraradeedii دقيمة أي أجهزة تي دنكا إن لبنان دنكا كلا لب حسب الله يدنا ما أنت إيشال أي إلا أي بقولال جنتال أي سوتوريس أو وحي شيك إن جنتال الذي ذا مركز أي كل عين حرم ملتر إليهن لكن إسرائيل وحي لا ده وحي نسوي جار مجرتو حتى بدوك سيجع عصر جعاه مكة إسلامي أونلاين وحد كبرن كرتا قرآن ككريم كا هي جادة لغة عربية كا في علوم تشريع إسخورس دواي سعوتها فضلا هروجات تاس أما شيء شذا دا لأنك إسرائيلي حزب الله markaan isbarbar dhigno xisbullah iyada meesha ay soo duqeyso dhanka israael isra-il sirdoonkeeda ayaa jooga oo aaggaas waxay ku magacowday aag dagaal warbaahinta dhan ayay ka mamnuucday kuwa reer galbeedka iyo kuweedaba laakiin dhanka lubnaan warbaahintii reer galbeedka dhan ayaa jooga kuwii carabta ayaa jooga markii dhibaato ay gaarto cid walba ayaa xogta markaasi soo gudbinaysa xisbullah maanta waxay sheegeen ilaa iyo boqol iyo afartan gantaal inay ku tureen dhanka israel welibana gantaaladooda ay ku dhaceen xarun militari oo israil ay leedahay laakiin isra-il waxay leedahay wax na soo gaaray ma jirto run ahaantii israel waxay aada ula dagaalamaysaa warbaahinta reergalbeedka io kuwa carabta tusaale ahaan markaa fiiriso hadda aljazeira waxaa loo qabtay afartan iyo shan maalmood inay kaga baxdo guud ahaan dhulkan ay gumaysato israel dhulkan ay gumaystig isral ay kamid tahay daanta galbeed oo hadda maalmo uun ayaa u harsan waana tan markaasi xogta rasmiga aan loo ogaan karin dhanka israiil waxaa dhibaato soo gaara aagaasoo dhan waxaa jooga milatari israil sirdoonka isral oo mar walba ka ilaalinaya in xogta rasmigaee halkaas ka dhacday in laogaado hadaba markaan dib ugu soo laabano ibrahim caiil ibrahim caqiil sidaasi oo kale waxaa aada u baadigoobaya ayaa la leyahay c eda mareykanka ninkaan iyo ninkii lagu magacaabay fuaad shakar isku mid ayay ka ahaayeen dhanka maraykanka oo eedeysanayaan ayay ahayeen ama dad aada loo baadigoobayay waxay ku eedeeyeen ninkaan sidaasoo kale sida fu-aad shakar ay ugu eedeeyeen inuu ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacay safaarada lubnaan oo ay dad badan kaga geeriyoodeen maraykanka safaaradaasi marka maanta sirdoonka israel waxaa u suurta gashay inay qaarijiyaan ninkii ku xigay xasan nasrullah xasan nasrullah ninkii ku xigay inay qaarijiyaan ayaa u suurtooday sidaan la socno maraykanka maalmihii ugu dambeeyey qaraxyada ka dhacay wadankaasi lubnaan maalinkii talaadada maalinkii arbacada maraykanka waa iska fogeyeen waxay yiraahdeen wax aan kala socno arinkaasi ma jirto laakiin haddana waxaa muuqataa inniinay soo bixayso in maraykanka sirdoonkooda ay markaasi qeyb ay ka ahayeen wixii ka dhacayay gudaha wadanka lubnaan si kastoo ay markaasi isaga fogeynayeen hanka kale safaarada iiraan ay ku leedahay lubnaan ayaa bayaan kasoo saartay dilka ibraahim caqiil safaaradda waay tiri isral yni waxay muujinaysaa waalideeda waxa ay markaasi soo dhaaftay qadkii casa intan kadib waxaynu diyaar u nahay in aan weerar ku qaadno dhanka isral ama aan iska dhicino waa safaarada wadankaasi ubaniraan ay leeyihiin ee ugu taala gudaha wadankaasi lubnaan ayaa bayankaasi kasoo baxay hadda cabsida ugu weyn ee laqabo waxay tahay xisbullah ma ka jawaabi doontaa arinkii ku dhacay ama dharbaaxyadii isdabajooa ah ee kudhacay suurtagal ma tahay in ciidankeeda efentriga ay weerar ay ku qaadaan dhanka israel maadaama la og yahay israiil ciidankeeda efentriga ee dhanka waqooyiga lubnaan ay taagan yihiin sidaan la socno run ahaantii labadii maalmood ugu dambeeyey xisbullah yacni maalinkii talaadada iyo maalinkii arbacada iyagoo dhibaato iyo tacsi utaalla oo sida xitaa xasan nasrullah uu qiray uu sheegay in dhibaato xoogan ay soo gaartay oo cadowgooda israa-el waa sida isaga uu sheegay ay qorsheynayeen laba maalmood iyo laba daqiiqo gudahood inay ku qaarijiyaan dad gaaraya shan kun tii oo markaasi tacsi ee u taalla ayaa ninkii ku xiegay xasan nasrullah la qaarijiyey marka hadda xasan nasrullah waxay ka taagan tahay run ahaantii waa sida qiyaasta ay tahay yaa maanta jiir iga dhiga maadaama yacni dadkan aad loo dhexgalay oo dad mustacribiin a ama dadka yacni sirdoonka loo yaqaan mustacribiinta ay markaasi aad iyo aad h galaangal ugu leeyihiin gudaha xisbulla iyo sidaasoo kale guud ahaan wadankaasi lubnaan wargelin muhiima madarasuta towxiid qur-aan online waa madarasad lagu barto xifdinta qur-aanka kariimka iyo culumtiisa hab onlinea adigoo joogo gurigaaga goobtaada shaqo ama xitaa dalka dabadiisa madarasadu waxay ku taala magaaladamuqiso waafaaindhe فضلاً سوغ التلفون أو دا الشاشة داك المخدة. هذا هو البلانتين و يحفظون يحفظين القرآن الكريم كي يُعلّم تِسا، هاب أونلاينة، يا توحيد القرآن أونلاين.